بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل وناكسن داود يالكو سروا هذا برامج كابل جود ام قدشة كابل بشا بركيسن اي رمضان برامج كان او طبعا اقون تقود يميد مادي ابا لغو ترتمايو ترتن كينا وحاسكو هين دونا مانتا بلال عبد القادر حسن يسيدو كليتي داود موسى حسن waxaan jecelahay ugu horeen inta dabcan tartanka aynan guda galin in martida dabcan aan ku soo dhaweeyo barnaamijkayga daawad ku soo dhaw barnaamijka asan taanimo adiga xulwadeenka xulwadeenada ee Muqdisho Cable TV aad baan iga mahadcelinaa barnaamijkan abal gud oo sanadkan bilaabeen waana inigu bogaadinaya qasatan dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa ka faa'iideysa muhiimaduna lacag maahan inaad aqoon kororsato waaye oo naftirkeeda aad tartantidaa wax weyn ma aad istijaabiso aqoontaada heerkay maraysa aqoontaada aad iyo aad u maasanta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dabcan heerka aqoontaada intee ka gaartay aad u maasantahay ugu horeyn horta magacaygu waa Daawud Muuse Xasan waxaan ka tirsanahay dhalinyarada magaalada Muqdisho ku nool sidoo kale waxaan ka qalin jabiyey jaamacadda Jubilee University kulliyadda dhaqaalaha iyo maamulka especially waxaan ka sii qalin jabiyey business administration maasha Allah aad u mahadsantahay Bilal soo dhawow ku soo dhawow barnaamijka Cable Good ee Muqdisho Cable saa aragtay barnaamijkan dabahay maasha Allah barnaamijku waa barnaamij ma aragtay aad iyo wixiisa gelinaya guud ahaan dhalinyarta iyo baada aqoonta aadana ma aragtay oo faraxsanahay inaan qayb ka ahaado maanta marka masha Allah soo dhaweena maadaama aqoon lagu tartamayo heerka waxbarashada intee laga gaartay waxbarashadeeda horta jaamacad waa dhameeyay masha Allah jaamacad Soomaaliyeed insha Allah garan kulliyada qalooga si marka hore ii sheegtay aad iyo aad u mahadsantahay waxa samaysanaynaa qoritoor waxa ogaanaynaa cidda dabcan su'aaluhu ay ku bilaaban doonaan qofkii A ay ku soo aado isagaa lagu bilaabi doonaa qofkii B ay ku soo aadana qofka labaad uu noqon doonahay soo dhawaada way aad u mahadsantahay Bilal aad lagu bilaabi doonaa maadaama xarafka A aad qabsatay dabcan su'aasha ugu horeysa ee barnaamijkaygan waxay tahay shay ay banaan tahay in la isku hadiyeeyo laakiin aanay banaaneen in la iibiyo ee hadiidaha gaarka lagugu keeno B hilibka udhiyada C hadiidaha waalidka D minnaba waa kugu celinayaa mar kale shay ay banaan tahay in la isku hadiyeeyo laakiin aanay banaaneen in la iibiyo ee hadiyadaha gaarka lagugu keeno B hilibka udhiyada C hadiyadaha waalidka iyo D oo ah midnaba marka ugu dambeysan kugu celinayaa Bilal shay ay banaan tahay in la isku hadiyadeeyo laakiin aanay banaaneen in la iibiyo ee hadiyadaha gaarka lagugu keeno B hilibka udhiyada C hadiyadaha waalidka iyo D midnaba jawaabta sax ina bixin doontid ayaa rajaynayaa soo dhawow Bilal waa dhawahay insha Allah su'aashayda koowaad waa inaa xarajaynaa inaa ku guuleysta oo furfurasho ay kuu noqoto insha Allah jawaabta haddii aan isku dayo mar kale waxay noqonaysaa B P oo ah hilibka udhiyada aad iyo aad u mahadsantahay waana warcintaadii ugu dambeysa yes insha Allah aad u mahadsantahay hambalyaa ku leeyahay maadaama su'aashaadi koowaad aad runtii ka jawaabtay hadiidaha gaarka lagu keeno ma sii iibin lahayd adi maya aad xoogaa ma marka qaar oo haddii baahi ay jirto ma aragta zakatul fidriga oo kale inta iyo waxyaabo qaar oo xajiro haddii baahi kale ay ku hayso aa uga baxsan kartid ujeedada hadiyadu lagu keenayo waxa waaye in ma aragta waqtigaas ku farxad geliso laakiin mar walbana hadiyadu hadday mid baaqaysa ee aanis meel loo dhigi kartaa aad iyo aad waaye laakiin waxaan ka hadlaynay in la isku hadiyadeeyo ee banaanta laakiin in la sii iibiyo aysan banaaneyn Daawud markan su'aashu waa dhinacaaga waxaan rajaynayaa adiguna inaad su'aashaada ugu horeysa ka jawaabi doontid bilow fiicanna runtii ay kuu noqoto goormay noqonaysaa qiraa'ada imaamka ee salaada jimcaha misir ah A marka jimcaha ay isku soo hagaagaan qorax madoobaad B marka ay jimcaha isku soo hagaagaan maalinta banka carafa C marka uu roob da'ayo iyo D midnaba marka laan ku wacilinayaa
waxaan rajaynayaa inaad ka jawaabi doontid goormay noqonaysaa qiraa'ada imaamka ee salaada jimcaha misir ah ee marka jimcaha isku soo hagaagaan qorax madoobaad b marka jimcaha isku soo hagaagaan maalinta banka carafa c marka uu roob da'ayo iyo d midnaba marka ugu dambeysaan kugu celinayaa goormay noqonaysaa qiraa'ada imaamka ee salaada jimcaha misir ah ee marka jimcaha isku soo hagaagaan qorax madoobaad b marka jimcaha isku soo hagaagaan maalinta banka carafa iyo waa c marka uu roob da'ayo iyo d midnaba jawaabta sax inaad ka bixin doontida rajaynayaa soo dhowo bismillah insha allah su-aasha jawaabteeda aan isku dayo waxay noqonay e madoobaad qoraxda markay madoobaad markay yacni jimcaha isku soo hagaagaan qorax madoobaad warcelintaadi ugu dambeysa miyaa insha allah saas rajaynaya insha allah aada aa umahadsan tahay waa ka xumaa laakiin ma garan su-aashan haddii bilaal aa ka faa'idaysanaysid insha allah su-aasha waxay jawaabtee warcelinteeda noqon doontaa xarafka d xarafka d oo ah midnaba aada umahadsan tahay adiguna jawaabta oo saxa ma haleelin haddaba su-aasha dabcan daa uu soo hareen martay bilaan la aanu ka faa'iidaysan waxay ahayd goormay noqonaysaa qiraa'ada imaamka ee salaada jimcaha misir ah waa xarafka b oo ah markay jimcuhu isku soo hagaagaan maalinta banka xarafa mili ma aragtay yacnii salaada khudbada jahr noqonaysa mise yacni qiraa'ada imaamka ee salaada jimcaha oo caadi loo akhrinayo misiray noqonaysa weli ma arkin ma arkin ma iyadoo isku soo hagaagtay wa isku soo hagaageen waa arkay laakiin iyadoo caadi loo tukanay ha waayahay aada umaasan tahayn jawaabtan xarafka b ayay ku guda jirtay bilaal markan su-aashu waa dhinacaaga waxay ku leedahay gobolka xadka ugu badan gobollada soomaaliya waa ama xuduudda ugu badan waa a galgaduud b jubbada hoose c gado iyo xarafka d oo ah hiiraan gobolka ugu xadka badan ama xuduudda badan gobollada soomaaliya waa a galgaduud b jubbada hoose c gado dhiina hiiraan marka ugu dambeysaan kugu soo celinayaa bilaal gobolka ugu xadka badan ama xuduudda badan gobollada soomaaliya waa a gado b jubbada hoose c waa b jubbada hoose c gado dhiina hiiraan jawaabto sax inaad ka bixin doontida rajaynayaa soo dhowo insha allah su-aashaeda la weydiiyey warcelinteeda waxay noqon doontaa xarafka c xarafka c oo ah gado gadaa ku jirtaa xarafka c oo ah gobolka gado waaye aada umaadsan tahay jawaabto saxa ayaa ka bixisay maasha allah gobolladan hadda dabcan aan sheegay gobolaa tagtay ma ku jiraa dhammaan ma tegin waaye aada umaadsan tahay su-aashu markan waa daa-uud daa-uud su-aashaad waxay ku leedahay sheeg magaca loo aqoon jiray gobolka jubbada hoose ee waa mo b guri barwaaqo c tagagley diina midnaba aan kugu celiya mar kale sheeg magaca loo aqoon jiray gobolka jubbada hoose ee waa mo b guri barwaaqo c tagagley waa tagagley iyo d oo ah midnaba markii ugu dambeysaan kugu celinayaa sheeg magaca loo aqoon jiray gobolka jubbada hoose ee waa mo b guri barwaaqo c tagagley iyo d oo ah midnaba jawaabto sax inaad ka bixin doontaa rajaynayaa daa-uud soo dhowo bismillah hadaa isku dayo jawaabta waxaa loo aqaani jiray guri barwaaqo guri barwaaqo warcelintaadi ugu dambeysaa saasaa rajaynaysa insha allah aada umahadsan tahay su-aashaasna si saxa kagama jawaabin haddii aad ka faa'iidaysanaysa bilaal soo dhowow haddii aad ka faa'iidaysana insha allah waxay noqonay b waa p aadna aada umahadsan tahay weli guri barwaaqo la dhahday miya saan mar akhris ku celiba may akhrisoocelis ma jiro kuwa hoose leh may ku celis ma jiro okay c c oo ah tagagley tagagley waaye aada umahadsan tahay adda jawaabta oo saxa kama bixinin haddaba magaca loo aqoon jiray gobolka jubbada hoose waa a oo ah waamo ayaa loo garan jiray mar kale inaysan idin hareer mari doonin ayaan rajaynayaa su-aasha markan waa dhinacaaga bilaal waxay ku leedahay marka sisinta la gooyo ee meel laysugu keeno waxaa loo yaqaanaa a
أمبولد بي أروريس سي هادين دينا وأرورين مركا لكو علنا يا مركا سيسينتا لغويو إيميل لسوو كينو وحالو يقانا A أمبولد B أروريس C هادين دينا أرورين إنا كالفان دارجينا B وأروريس دينا وأرورين لكن مركا استحادة يقودن بيسا ينكو علنا يا مركا سيسينتا لغويو إيميل لسوو كينو وحالو يقانا A أمبولد B أروريس C هادين دينا أرورين جوابتو صح إنك بحين دونتيت أيان رجينا يا بلال سودو إن شاء الله سؤال شاس جوابتي إذا حين قن دونتا أرورين أو دية أرورين أو دية هذا ما سنتهي لكن جوابتو أو صح كما بحينين هدية كفا إذا سنسي داود سودو بلغة طالب ما يشك احتاجه مسوح طبعا كفا إذا سيجا و أمبوليت أو حرفك إيه ها حرفك إيه أمبوليت way aad oo maasanta jawaabta ka bixisay waa misaxa waana ambulid ayaa loo yaqaan marka sisinta la gooyo ee meel la isugu keeno markan daawud waa su'aashaada waxay ku leedahay marka galeeyda la gooyo ee meel la isugu keeno waxa loo yaqaan A qaleen B qaloon C tubid D turid aan kugu celiyo marka leeyahay marka galeeyda la gooyo ee meel la isugu keeno waxa loo yaqaan A qaleen B qaloon C tubid D turid markii uu dambeeyay ayaan ku wacnaa saay fiirnaysan waxa ka dareemayaa su'aashu ay adag tahay marka galeeyda la gooyo ee meel la isugu keeno waxa loo yaqaan A qaleen B qaloon C tubid D turid okay qaleen loo yaqaan oo ee qaleen oo ee loo ku xusan loo yaqaan insha Allah oo ee ah way aad oo ma santa laakin jawaabtu sax kama bixinay hadii ka faa'iideysanays bilaan soo dhaw tubid tubid oo xarafka si ah ha aad oo ma santa jawaabta ka bixisay waa mid sax ah markan su'aashii aynu weydiin jirnay saaxiibada naga soo qayb galay barnaamijkayaga abaal gud ayaanu baan dabcan abaareyna waagaa su'aashu waxay noqonaysaa waliba cidii farta taagta umba ka jawaabi karta marka la han gabdhaha iyo wiilasha sheek magacii hore ee loo aqoon jiray degmada Jawhar marka leeyta ayaan ku celinayaa sheek magacii hore ee loo aqoon jiray degmada Jawhar marka ugu dambeysa hadii aan ku celiyo sheek magacii hore ee loo aqoon jiray degmada Jawhar ina ka jawaabi doontiin aan filayaa insha Allah أنا مجيء وارحمة أبو بكر صالح كان صوت حافظ الركيلي لما يصير نجام عاد جوب إنترناشنال يونيفرسيتي إن شاء الله هدي أن كول كول اليوم جواب تروح إنه خلاص دك ماذا جوب هر مجيء حر الله يخلني وفي الراس وهجاك رحمة أبو بكر صالح هذا يوم عسنت هاي جواب تيك بحسي مجيء هر الله أكون جري إن جوهرنا ومسحة أو وفي الراس وحنا أي كوجو لستي رسيفر كأوذاك مقدش كابل برامج كيغا أبال قد يترتن كا دب عن أود حياة بلال يا داود أيان ديب أبو صنقوننا مركنا سؤاشو وادنا عن بلال مدام سؤالو أي كوب اللوذين بلال وحيكو لاد هاي سؤاشن لعاك ترسميغا أه جمهورية شعب كشينا و أي يوان بي روبل سي شيلن يو حرف كدي أو أه يان مرلا بعدان كوو علنا يا لعاك ترسميغا أه جمهورية شعب كشينا و yuan oo ee ah p oo rubla c oo ah shilin iyo d oo ah yen marka ugu dambeysa kugu celinaya ee lacagta rasmiga ah ee jamhuuriyadda shacabka shiinaha waa yuan p rubla c shilin iyo d yen jawaabtu sax ina bixin doonto tii rajaynaya soo dhaw insha Allah ta'ala wargelinteedu waxa noqon doonta lacagtaas inay tahay a oo ah yuan ah waa san tahay
ما كنا سيب ستي مساء وحاولنا هذه يعني واتقنا وحاس لي هذا تاني وبقول كي بقول وامدا هبتت ارتسالو قار وحواي و ماشي وجيدان بقى ممر القار اسكدر يا مساء هذا ما قعد ما قدر انت يوان اه هذا هو سنتاي جوابت أكبر حسينة طبعا ومسحة لعكت رسمي جمهورية الشعب كشينا ويوان هذا في عن تعلم في عنا هذيك ستان حتى هذيك سن لها سأش لنا عروي داود هذيك أنا أويران إن علم جهاد أوكلته إن فلسفة داس هذيك سن دون تدرجين عيا بفونا إن سؤال شكرتي بقى لعكت لقي استعماله دلك جبان وحاله قم جعابا يوان بي روبل سي شلن يدي يان مركا لا ينكو علنا يا لعكتا لغا استعمالو دلك جبان وحالغو مغعابا يوان بي روبيل سي شلن يدي يان مركا قدن بيس ينكو علنا يا لعكتا لغا استعمالو دلك جبان وحالغو مغعابا يوان بي روبيل سي شلن يدي او يان جوابت او رسمي انا جرنت انت درجينا دا وسلو بسم الله سبحانه وتعالى جوابت دا سوده حين غنيين او دي اه دي او اه يان هذا ما سنت علمي ما ورا هذا ما يا ما كفيري عشان هذا مر يوان دي بعين له يلا بس هذا ما سنت جوابت اكو بحسنا ومسحه جابانيسك يشينا ما كنت قانا دادكو جابانيسك يوان يوان اللي لغو دوارا آديا سيدا أفريكان تدب عن دادك يسنوكا لغو جابانيسك يوان كمركي بحضي بدان كاليين تاسير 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 ويسي عليك إنا أقلي قد إذيك ستالة آديا هذا ما سنتها سؤالش وقود مبايسي بلال يسؤالشي نساقالات ينسو قارني بلال سؤالش نحو كلها دعي جيرك آذنها قياسهان هدي لبارو وحالغي هيري كرا بير وديغنتا إن لغا سمين كرو هل مسمار ب لابا مسبار مسبار سي صدح مسبار يدي او اه من نبا مركل اي نقوع لنا يا سؤاشن جيرك آذنا قياسهان هدي لبارو وحا لغيه لكرا بير او لغنطا اي ان لغا سمين كرو هال مسبار لابا و بي لابا مسبار سي صدح مسبار يدي من نبا مركو قدن بيسا ايان بلا سؤاشن كوع لنا يا jirka aadanaha qiyaas ahaan hadii la baaro waxa laga heli karaa bir u dhiganta a in laga sameyn karo hal misbaar b laba misbaar c saddex misbaar iyo d midnaba bila jawaabta oo sax ina bixinta inta rajaynaa soo dhow insha allah sheekh soomaali waaye su'aal markii la weydiiyey su'aal ku jawaabta misbaarka ma number 1 number 3 number 5 yaani ol raw in la sameeyo maya jirka aadanaha qiyaas ahaan su'aashina faanta bela jirka aadanaha qiyaas ahaan hadii la baaro jir aan ka hadlayna ma fahantay birta ku jirto waxa laga sameyn karaa tiri waxa la baaro waxa laga sameyn karaa ama laga heli karaa bir u dhiganta aan ku yiri in laga sameyn karo hal misbaar laba misbaar saddex misbaar iyo d oo midnaba ah su'aashu ugu dambeysay waa insha allah ilaahay khayrka ay waafajiyo waxay noqon doontaa a oo ah in laga sameyn karo hal misbaar hal misbaar هذا وما سنتهي جوابت أكا بحسي وحفلة أنيقا وحو إلهي يقرا في الله إن شاء الله هذا وما سنتهي مسحة واي جوابت أكا بحسي عن باليو وسؤالش أقودن بيسا إي برامش كيغا إي سؤالش أقودن بيسا إي داوت وحي كلا ده هاي كورنطة أو أود بدن دوني ده وحاسو سارة إي مريكن كا بي فرانسيس كا سي ورشد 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 ها كورنطة إي انجريس كا إي دي أو أجان مالكا مركا لا ينكو علنا يا korontada ugu awooda badan dunida waxaa laga soo saaraa A Mareykanka B Faransiiska C warshadaha korontada Ingiriiska iyo D oo ah Jarmalka markii ugu dambeysay ayaan su'aashan kugu celinayaa Daawud waxa ku leedahay korontada ugu badan dunida waa korontada ugu awooda badan afwan dunida waxaa laga soo saaraa A Mareykanka B Faransiiska C warshadaha korontada Ingiriiska iyo D oo ah Jarmalka جوابته صح انا بحين دونت اي رجينا سودو بسم الله جوابتي سؤال جوابتي دا سودو وحين قالي لندن او اه ورشده كميدا ورشده لندن ورشدها كورنتدا انجريسكا انجريسكا وانا ورعينتا دي وبدن بيس وبدن بيس مش فرصت كلا قادنيسا وكا بدلنيسا ما وهان سودو فرصت كلا ما زينين هادي ادلنا هيدي وكا بدلنايا يو ويلكم
ستيل ما دهين وو قلدي وو صحي اوكي اذا قعد وقعد كيسه وقعد كيسه هذا ما سنتاي لكن جوابته صح ما حليلين عدي اكفى اذا سنه بلال امريكان امريكان باي علمي ما او دهداي مس وها اوغتها انه يعني ودان باور وين و يحيى ورتا ان علمي نو او دايسي لكن مركا قياستنا وعالم كدد حتى او ان وحصوصارك لأنك التكنولوجيا دي لأن هذا ودنك لو دشين حتى وحي أسوء هذا المريكا سي أو هرمريان هذا ما سنتها جواب تاكب الحسينة ومساحة أو أمريكا كورنتضة وأودة بدن دنيا ودنك صوصارة قرر ونتيجة دينا أيام كنا واقدونا وهذا قبل قبضة ترتن كنا قبل جد مقدشة كابل بش بركة سن أي رمضان أي سو جهرني وحكوا ترتمي بلال عبد القادر حسن يسيدو كلا داود مو وداود موسى حسن سؤاله وحلقه بلابي دين عم بلال بلال نسيبناك شن سؤال أو أي نوديني وحوك جوابي أفر سؤال وهرير مري سؤال شيء سيد أحد طبعا سؤاله لوديي وحوك فإذا إذا سهان كجوابي لبس سؤال أو صهر المرتي لنا داود وذرت سؤاله كجوابي سجين وطبعا لح سؤالات حوك جول أستا لح مليون أو شن صومالية وحالة ترتمي داود حوك جوابي سؤاله أي نوع دين هل سؤال أو سؤال شيء سيفرات وحوك فإذا إذا سهان أو هلا سؤال كله يسوون حوك جول أستا لبم مليون أو شن صومالية سيدا درادة ترتن كي طبعا جوش وحير عدي لنا بلال بلال سوا ركت أنا جول أستا إن شاء الله وحارجينا واحد الحمد لله إن هذا نوفر حسنا إن شاء الله ما شاء الله هذا ما حسنت مو هم بليان اسمي صاحبك داود صاحبك وهم بليان شن بقول كمتين صحيح سينا إن شاء الله ما شاء الله هم بلي خفكي جوري سيدا سمياتا هاي أود ذلك ما شاء الله صاحب هم بلي سيا وركتا أنا نوفر حسنا أنا كسوق يبقلو مهم الدعاء وأنا وحسكو ضيدي sidoo kale su'aalaha aad u adkaayeen markii loo fiirsay su'aalihii hore markii aad u mambalayna walaalkay bilal anigana waxa ku faraxsanahay inaan aqoontii soo ban aad iyo aad anaa ku hambalaynaaya bilal la oo hambalaynaaya tartankii ayaynu halkaas ku soo gabagabeenayna u dhaxay bilal iyo daawud tartankeena kan xiga ayaa ino madala inta ka horeysa sida ay nabad galiyo